wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo qoraal soo saaray ayaa sidoo kale uga hadlay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Abiy ayaa shaaca ka qaaday inuu dhamaaday waqtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka iyo ciidamada TPLF wali la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Muddada uu qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa ahayd 3 maalin oo maanta ku ekeed, waxaana baaqi soo ahaa inay si nabadgelyo isku soo dhiibaan ciidanka Tigrayga. Waa dhamaaday muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka u tababaran ee TPLF iyo Dr. Abiy Ahmed. Sidoo kale waxay taas ku daray inuu mahadcelinayo dhammaan dadkii ka faa'iideystay fursadahaasi ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee duulaanka ku qabtay Tigrayga. Go'aankan ayaa uga sii daray karaa dagaalka u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo qaatay maalmo badan oo xiriir ah. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa ah mid weli qasan, iyada oo sii xoogaysay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi oo qaatay in ka badan 10 maalmo. Kumanaan qoys ayaa sidoo kale isaga qaxay gobolkaasi, kuwaas oo tallaabay gudaha dalka Suudaan. Si kastaba ahaatee, wadamada gobolka iyo sidoo kale qaramada midoobay ayaa ka digaya sii socoshada dagaalkan iyo colaadaha ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya.